بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتح بكاء ودلي دبت بين كسلام إسا ومدر جبوتي وحعاوة مرتين نوغو آخد كتليفون كا الراديو بكاء حسن شيخ حسن شير حريد أو كسو غلايا دلك سويسكا ورئيسي غيو نصيدة تنبو دعيدونا حسن شير كسو دوو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا تنتهي محوها فرحية بكاعه وأنا كده وعي وأنا دياء وأنا مخليا وحا أنا فرحات نو أمر والبيبا حسن شير حريد إساقو السياسي ودون دلولة أنا حالة ده جبوتي غارهان منطقة جيسك أفريكا وحا أشرف نو أمر كوباد يمر كلابات مر والبينا كوكسو دوينو راديو بكاعة وريسي جينينا سيتو سانو غلينا وحا دعضي إن مالمهان إدايمو لسكو مرينا يه هوده wasiirka warfaafinta Djibouti oo ka jawaabay aydeemihii uu soo jeediyay wasiirka warfaafinta Soomaaliya wasiirka warfaafinta Djibouti Radwan Abdullahi Bahdon ayaa jawaabay isagoo maaragtay eed tirsanaya oo leh Soomaaliya si khaladaad noo faantay ambasale ah waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya kuma qanacsanin arrinka maxaad ka leedahay maxaad ku ogtahay waweeyaan horta sida aan ognahay in sanadkan intuu bilaabmay ba laba goor saddex goor bay iyo dawladda Soomaaliya ka iska tootay dawladda Djibouti oo baraha bulshada soo baraha maxay ahayd ee raacdaha soo fariistay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dubey isagoo jeedinaya digniin ama maxay ahayd ee dhaleecayn u jeedinaya Djibouti iyo Kenya si uu ku tilmaamay inay danaha Soomaaliya ay lugaha ku dhex jiraan ayna maxay ahayd sida ajinta gacmaha ay lugaha ugu walaaqayaan arrimahaasi imika wasiirku ka hadlayo waa wax cad oo dhacay maaha wax eereymo la taawada la isku marinayo umaahay waa wax jiro dhacay waxa kamida imika ugu dambeyntii tan ugu dambeysay waxa ka waxay ahayd in golaha maxayday in amniga iyo nabadda ee maxayday ururka afrikada ayaa ka baaraandegay inay ergay u diraan Soomaaliya kala qayb gashad maxayday dhacdhacaadinta qaybaha isku haya doorashada ayna dooro imlisku keenay laha qaybaha ishaaya ee wadanka oo doorashada loo qaban laha waxa dhacay in dawladda Djibouti halkaas qodob ku darsatay qodobkaas oo ahaayay oo matalaya wasiirka ee uu matalaya maxayna safiirka noo fadhiya Djibouti Addis Ababa noo fadhiya ayaa halka qodob ku darsaday isagoo ku hadlay afkii Ismaaciil Umar Geelin qodobkaas oo oranayay in waa in ciidanka Soomaaliya la hoos geeyaa ciidanka AMISOM waxay isweydiin leh dawlad la yidhi waa madax banaan tahay wayna dhisantay wayna lugaha u taagantay ciidankeegiina maanta dib loola wareego maxaa soo biiray oo ciidanka Soomaaliya lagu kalifayna la yidhaa AMISOM maanta alhooska iyo waxa keenay waa maxay iyadoo shalay dawladda Soomaaliya ee maxayd la soo yagleelay oo waxba ahayn oo ciidan ahayn 10,000 oo ciidan ahayn ba ciidanka Soomaaliya AMISOM lama hoos geeyin marka maanta oo ognahay ciidanka Soomaaliya halkuu taagan yahay maxaa keenay in la yidhaahdo ciidanka Soomaaliya AMISOM lama hoos geeyin waxay ka dhigan tahay dawladda iyo lama jaxaabinaya dibna loo celinaya taas waxay muujinaysaa in jiritaanka iyo amnigeega la dagaalamo amnigeega iyo jiritaankeega la dagaalamo ee Soomaaliya uu Ismaaciil Umar la dagaalamayo waan gartay arrinka muddo kordhinta labada sanadooda ee Ismaaciil Umar uu leeyahay waa xaq darro maxaa isaga ka galay bacdama u furmaajo madaxweyne Soomaaliyeed yahay hadii ummadii Soomaaliyeed muddo kordhinta u sameysay isaga maxaa ka galay maxaase ugu jira danta uu kale yahay maxay tahay waan arkaynaa inuu doonayo inuu Soomaaliya mijaxaabiyo isagu ma rabo Soomaaliyo isku filan Soomaaliyo toostay Soomaaliyo talaabsatay ma rabo maxaa halka kaaga muuqda Xasan Sheer Xareed waxa iga muuqday waxa weeyaan dawladda Soomaaliya haday maanta nala aragtay dhibaatadii aan ka sheekeyn jirnay in gelinaba waad ogtahay oo 2018kii idaacadda Daahir Cali Suub ay ogolaaday waaga cusub inaan ka hadlo oo u soo jeediyo ummadda dhibta uu Ismaaciil Umar ku hayo sida hubka u sii Al-Shabaab waxyaabaha qaraxsan Soomaaliya u geeyo waxay dhammaan bannaanka soo dhignay oon idaacadda kaga dhex hadalnay oon idhi waa inay dalka Soomaaliya toosaan maanta hadday nala arkeen way fiican yihiin waxaan ula dagaalamayana waxa weeyaan ninkan lacag buu waashay Ismaaciil Umar sida la yaqaanay diintiisii allihiisii iyo rabbigiisii wuxuu dhanba waa wada lacag isaga lacag kumbuu yaqaanaa haddaad imika isaga madaxweynaha dhan ee malaayiintii maxay rahaystaa iyo haddaad $1,000 intaad warqadii ku dhigtay madaxweyne hoosta uga dhigtay uu qaadanaya jeebku gashanaya marka waxa weeyaan
waxaan uula dagaalamayo farmaajo farmaajina ma fahamsanayn halka uu dagaalku kaga socdo, ilaa iminkana inuu wada fahamsanayn baan u malaynayaa. farmaajo wuxuu noqday, maxay ahayd ninkii ku joogsaday dashi shaydaanka oo kale noqday, dashi jinka ku joogsaday buu noqday. Markaa boqol meelood baa laga darbeeyey, waxaa loo darbeynaya loo waday xagga jabuuti guriga markay tahay, xagga kenya kasoo guriga xagga jabuuti markay tahay. waxa weeyaan waa lacag, lacagtaana waxa weeyaan ismaaciil cumar shirkadaha waaweyn ee ka jira muqdisho iyo soomaaliyaba isagaa wada leh. odagan maxay nuur jimcaale la dhaha, waa shaqaale uun isagaa waxaan oo dhan wada leh, walaa daabshiil, walaa barakaad, walaa salaam bank, waxaan oo dhan waan wada isaga. waad aragteen marka la furay xarkuu ka jiraa, isagaa la xarkaa ka jira. waxa weeyaan odaga nuur jumcaale waagii la qabtay maraykanku ay geliyeen faylka cas, dacwada lagu waday uu ka daba dhacay, uu kasoo riday muxuu ahaa maraykankii agtii suraaqa laga dhisay halkuu degan yahay, halkan ila soo degalkaa lagugu ilaaliya buu yidhi. walaaltinimiyo naxariis kama aha, ninka ummadiisii baabiiyey uu madaxweynaha ka ahaa naxariis iyo kama aha, maxay ahayd wanaag kama aha. waxuu daba ordayay waxay ahayd ninkaasi hadduu gacanta maraykanka kale maxkamad la geliyana lacagtii baa baabii lahayd, lacagtiisii baa ka baabii lahayd ismaaciil cumar soomaaliya gashaday. marka hadday dowlad saxa oo mijeega ku joogta soomaaliya ka timaada xisaab baa imanaysa, waxbaa la faq waxbay baari doonaan, waxyaabaha soo baxaya waxaa la diidan yahay waxyaabahaas inay banaanka usoo baxaan, oo ah inuu maalgeliyaha ugu weyn ee lacagta shirkadaha ugu badan ee soomaaliya ka jira inuu ismaaciil cumar leeyahay, oo lacagtii uu ka dhacay dalka jabuuti halkaa geliyay. waan gartay. waxa kaloo jirta marka uu leeyahay labada sannadood muddo kordhinta labada sannadood xaq maaha, isagu ma xaq buu ku yimiday ma daroosho xoro xalaala ka dhacday jabuuti? xasan sheer xareed, taana maxaad ka odhan? waxa weeyaan horta markani doorashaba maba jirin jabuuti, nin isku dhawaaqayn waa wax doorasho la yidhahdaba ma jirin, oo cidba kaarka ma qaadan lagu codeeya, warqada lagu codeeya cidba ma qaadan dadka reer jabuuti. cid saxaarada duusta tina ma jira, afar qof oo ilmaadeeradii iyo afar maxay ahay xafiisyada ka shaqeeya oo ahaa sheefaf ahaa ama mas-uuliyiin ahaa oo lacagtooda u cabsoonaya maahayn cid kaloo tagtay ma jiro, doorasho dhacday ma jirto. talabaad ismaaciil umar siduu ku yimiday kursiga, wuxuu ku yimiday odagii adeerkii ahaa maxay ahay xasan guleed baa meesha dul dhigay. ninkani karti iyo aqoon uu meesha ku iman lahaa ma jirin, ragka karti badan oo ka aqoon badan baa dowladda ka talinaya oo mas-uuliyiin ka ahaa. adeerkiiba ummaddii oo dhan baa biiyey oo shadaa khaayimay si uu ninkan u dhiga adeerka u yahay meesha, sidaa unbuu ku yimida meesha. ninkan weligii meeshan ma soo gaarin. marka doorashadu qabtana waa maxay ahayday isagaa isku dhawaaqa, dhibcaha la sheegay waan ku bariirana wax meel iska yaalla, xisaabtu meel ba iska taallaa, saxaarada haddaad dul tagti haddaad dugud tagi weydid waa la sheegayaa dhibcahaas, oo kol kasta boqolkiiba 90 buu ku badiyaa sidii ruushka waagii loodhanayay uu stalin ku berin jiro kale. marka doorasho dhacday jabuuti ma jiro, shantaa goor uu sheegayaba wax doorasho jabuuti ka dhacay ma jiray, waa inuu isku dhawaaqa isagu. iminkana waa madaxweyne ku meel gaaraba oo waa kan maxay ahayd wadamadii sida maraykan iyo yurubada oo dhanba ay diideen, ay yidhaahdeen usoo diri waayeen hambalyo, ay diideen doorashadiisa, waxba kama jiraan ku tilmaameen. marka waxa weeyaan ta soomaaliyan faragelinaya wuxuu sheegayaa ninka tiisiisa wanaajaa maxay ahay tu kale ku darsaday, waxa weeyaan wuxuu soomaaliya u sheegay horta halkiisa ha ku hagaajo. farmaajana waxa ugu biiriyay labada sannadood waa baarlamanka, baarlamankuna waa dimuqraadiyad oo xor baa lagu soo doortay. hadday leeyihiin baarlamanku wax jira maaha uu ismaaciil cumar leeyahay, waxa weeyaan khalad uma arkata ismaaciil cumar, sababtoo ah isagu wax dowlad la dhaha ma yaqaano, tukaan unbuu haystaa waxoo dhan ba u qof leeyahy, sidau doono ka yaali karo uma haystaba dowlad, waan isku ognahay tukaan buu haystaa isagu. markaas waxa weeyaan waxba kama jiraan sheekada ismaaciil cumar ee waxa weeyaan cadowtinimo uu kula kacay soomaaliya, ee duqonimada waxa le waa soomaaliya. waxaan leenahay farmaajo iyo dowladda soomaaliyaba haddeed inay qaraar adag ka qaataan weeyaan, ninkani ummadda reer jabuutina way arkaysaa, wayna diidan wayna kuma ogolo kuma raacsana ismaaciil cumar sheekadiisa. dowladda soomaaliya ku raacsan yihiin, taageersan yihiin, dowladdaabay taageersan yihiin, ummaddoodaabay taageersan yihiin, walaalaheeda walaalahooda. markaas anagu waxaan leenahay soomaaliya inay isku daawato haddeed maana, waa inay qaraar ka qaadato. abiyaba waa kaasi afkaa la galo, doqonku cidda uu garanaya ama cidda u dhow buu xaghagtaaye, waa kaaba abiyaba xaghagto adoonto, waa lasoo dharbaaxay asaasafuwarkii xaghagto hadduu nin yahay ma xaghaganayo. kani waa maxay dhisay, waa qof kuu xigo ama qofka kuu dhow doqonka calaamadaha lagu garto weeyaan. markaa waxaan leenahay farmaajo waa in iyo dowladda soomaaliya inay ka aamusto haddeed maana, inay qaraarka adag ka qaadato weeyaan. waan gartay. ereyga u dambeeya ee doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, farmaajo ka hor waxaa joogay xasan sheekh, waxaa joogay sheekh shariif, raggaa ma uu xagxagan jirin? waay maanta uu farmaajo uga dabalushaa? maxaase jira oo meesha maaragtay docdaloolada jirta uu farmaajo uga dabalushaa? maxay tahay? wax ma nooga sheegi kartaa? wax ma nooga caddayn kartaa?
arrinka isaga iyo farmaajo xagee iskala qaadeen isaga iyo farmaajo isku daac maaha isaga iyo farmaajo meel ma wada marin isaga iyo farmaajo siyaasadii kama dhaxayn maxaa sababay inuu maanta ku xagxagto kursiga dowladda soomaaliyeed ay leedahay marka uu farmaajo yimiday inuu maaragtay carqalad ku kiciyo waxa weeyaan xasan sheekh iyo sheekh shariif way isku ogaayeen wuxuu ka wada soomaaliya si fiican bay u ogaayeen laakiin indhaha iska qabanayeen oo taasi waa cid kasta way isku ogtahen indhaha iska qabanayeen dantiisina uu iska watay iyagana kursiga iyo madaxtinimada unba u dan ahayd wuxoogana waa loo qariirayay dee wuxuogana uu qariirayo intoodana uu iska siinayay ma oran karaan xasan sheekh iyo sheekh shariif ismaaciil mar lacagna ma siinin marka waxa weeyaan farmaajo maaha waa kii sheegay cabdishakuur waxa sheegay cabdishakuur siyaasiga xisbiga wadaniba maxay dhahayeen yaa sheegay muqdisho wuxuu yidhi farmaajo lacag uma iman buuri kursigan marka waxa weeyaan farmaajo maaha uma iman lacag kursigan marka wuxuu walaa isagu nidaam dowladeed unba isuu doonayaa nidaam dowladeed iyo ismaaciil umar rais ma qaadi karaan waad ogtahay waa qawlisato ismaaciil umar ta laysku diidan yahay waa taa xasan sheekh iyo sheekh shariif way iska arkayeen indhaha iska xidhayeen danahoogay ka wateen maxay dhay inkastay hubeen oyna wuxuugana iska loo qariiraya iska qaadan jireen waan gartay hadda ummadda soomaaliyeed maxaa u dana maxaad kula talinaysaa maxaadse odhanaysaa annaga reer jabuuti ahaan waxba arrinkaa kuma lihina keledii taliyaha ismaaciil cumar buu arrinkaasi kasoo fulay bulshada reer jabuuti haddii aanu nahay annagu mar walbiba garabkiinaan nahay baan leenahay maxaad ku daraysaa adigu waxaan ku darayaa waxaan leenahay bulshada soomaaliya aa dhegaysanina warawaraada wasiirada u soo dirtay sida wasiirka warfaafinta iyo boosaayo iyo warisgaarsiinta sjibuuti oo kale radwaan maalinti dhaweyd meesha warawaraada ku hayay shir baan cartan ugu qabano oo waxaan ka shaqaynaynaa nabadiini bayr uu ku hayay waxbaa ka dhegaysanina baan leenahay munaafaqada ismaaciil cumarna qaraar adag ka qaataan leenahay anagu waa horeba anigu sheegnay waani garab joognaa soomaaliya inay soo noqoto oo dhisantaan doonaynaa maxay ahayday haddii uu ismaaciil mar ka adkaado dowladda soomaaliya iyaga khaldan baan leenahay anagu waxay ku khaldan yihiin wayna maxay ahayday cilaaqaadka u jiraan iska soo suuraan safiirka yar halkaa fadhiyana ee balalo ee qaska ku dhac ka dhex wada soomaaliya waa inay soo tuuraan qaraar adagna ka qaataan dowladda soomaaliya meelna iskaga xidhaan ninka sheekadiisa way dhan tahay annagu haddii aan reer jabuuti nahay amba ummadda reer jabuuti cid walbiba waayo qaran isku tegey baan nahay annagu ummado isku tegey baan nahay kama hor iman karno dadka dariska ah gaar ahaan soomaaliya oo maal iyo muruq iyo ragba ku bixisa inaynu xorowno miyayna godob laga galay ummadda soomaaliyeed ahay waxaanu ku kacaya caaq ismaaciil waa godob laga galay waa godob xoog loo laga galayo wax la ogolaan karana maaha waxaan leenahay in dadka inay garab gasho hadii soomaaliya mucaaradka ay taageerto reer jabuuti waan leenahay inay ka gaabsan oo ay banaanka yarna soo dhigtay mucaaradka taageerto si jawaab adagan usiino ninkaas way dhan tahay aad baan kaaga mahad celinaynaa sida waqtigaaga qaaliga aad noo siisay iyo sida ballaadhan ee maaragtay murtida iyo xigmadda ku jirto eed ummadda reer jabuuti iyo ummadda soomaaliyeedba ugu ballaadhisay siday wax u jiraan waana soo turjuntay hadalkii uu wasiirka warfaafinta jabuuti radwaan cabdilaahi bahdoon uu af faransiiska ku yidhina waxaan ka arkayaa iyadoo turjuman oo af soomaaliya baraha bulshadan soo dhigayna si ay walaalaheena soomaaliduna u arkaan u akhristaan waxa meesha yaalla iyo fadqalalada lagu wado ummadda soomaaliyeed mar walbiba anagu waan ka horjeednaa waxaan jecelnahay soomaaliya oo mida oo isku tashatay oo lugaheeda isku taagtay yaan ilaahay uga baryaynaa waad mahadsan tahay xasan sheer sida waqtigaaga qaaliga aad noo siisay waa aad baanan kaaga mahadnaqaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu raadio bukaco